magaalada Hargeysa talafiisha Kaaryal waxa wareysi gaar ah ku siiyay Sultan Saleeban Boqor Ismaan Xasan oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Soomaaliland waxaana sultanku shir lagu degdegay ku tilmaamay shirka ka soconaya buurta Gacan Libaax sultanka oo isaga laftiisu ka soo jeeda deegaanada shirku uga socdo buurta Gacan Libaax waxa uu ugu horeeyay telefishka sharaxaad ka siiyay sababta uu shirkaasi u tagi waayay dad kuma wada dhamaada shir laakiin marka runta ku sheego anuu shirka waxaan sugayaa waa la qabtay rag badan baa ka qayb galay waxaan sugayaa waxa ka soo baxa runta marka doonaysana anigu ragii ku baaqay shirkana ma aanahay dee shir aanan ku baaqin oo aanan sida waqtiga la qabtay midna aanan ku qanacsanayn weeyaa marka runta doonayso laakiin natiijada ka soo baxda waan sugayaa wax walba xilli bay leeyihiin marka geedka midhaha ah halkaa lagu ridaa xilli buu baxaa xillina wuu ku dhalaa haddaa xilliga aanu bislaanin aanu bixin aad istiraahdo gooso halkaaba geedkan waad goynaysaa midhana ka heli maysid wax walba xilli bay leeyihin waxaanu arkaa xilliga la qabtay shirku inuu yahay degdeg xilligii reerku tasho lahaa ee wax iska weydii lahaa inaanay ahayn waayo waxaanu ka soo baxnay doorasho lix bilood imika laga joogaa mar ka soo baxay doorashada xarifteedii iyo caadifadeedii iyo dhalinyaradeedii iyo waxla waxay o dhan baa taagan marka reer loo talinaayo iyadoo waxla waxaas o dhami taagan yihiin in shir la iskugu yimaado meel oo talo nafle laga soo saaraa ma suura gashaynta badan taladu lafayn bay u baahan tahay odayeyn bay u baahan tahay in caafimaad qabto oo aan caadifad ku salaynayn inay ka talisay u baahan tahay laakiin dumar iyo caruur iyo doorashadii oo waqtigeedii uu lix bilood laga soo wareegay in maanta shir lagu baaqaa aniga oo ma qurux badna dibna looma dhigi karaa oo dee maxaa weeye intaasoo caadifadaysan iyo intaasoo reer oo intaasoo wado adee jirta ya waa sababta lagu qabtay oo waxa weeye wuu suragalay waa la qabanayaa shir noocaasa laakiin midhaha la doonaya usmalihi waa ka soo baxaya midhaha Soomaaliland anfacaya shirka reerka anfacaya ee danaha anfacaya anigu ka rajayn maayo hadduu wanaag ka soo baxo alxamdulilah rabbilcaalamiin waa sidaa la doonayo haddii sidaan sheegayo caadifadaa lagu saleeyey ay ka soo baxdana wax weye waa waxaan u tagi waayey suldaaka maraan weydiiyey madaxda dhaqanka ee tirada leeg ee shirkaasi ka qayb galaysa waxa u muuqan waayey ee isaga keligii u muuqday ee uu shirkaasi u diidan yahay uguna tilmaamayo mid lagu degdegay waxa uu iigu jawaabay dhortaada wax weeye meesha waa la wada tegay oo dadka o dhan baa ku dhammaaday maxaad u tagi weyday maaha sax maaha waa rag badan baa tegay oo madax badan baa tagtay oo odayaal fara badan baa tagay oo reerka o dhan baa intiisii badan baa tagtay dee waana tegi karaan oo intaasoo oday iyo intaasoo reer waa runtaa intaasaa joogta laakiin inta tala kulahayd in sidan loo dhigo oo waqtigan la qabto iyo inta duruufta un geysay la yidhi warbale intii wax kale ka soo bixi lahaye aan tagno marka la isbarbar dhigo inta le warbale aan hubinna oo waxa ka soo baxaya aan tagne aan shirka tala kulahayn baaba badanba marka haddee dameela dhaan raacda ma noqonayne waxa weeye tala haddaanaan aan wax ku leenay aanay ahayn oo ciyaal iyo dumar iyo caruuri ka talinayaan daadar ka dhex muuqadkeeda waxbana tari maayo ka dhex muuqadkeeda waxbana tari maayo inta joogtana de waynu ku ogaan doonaa waxay ka soo saarto oo iyagana waa la eegayaa Soomaaliland baa eegaysa qaranka eegaya waxay ka soo baxaan waan arki doonaa marka anigu ma tegin wixii shar iyo kheyr ka soo baxana Soomaaliland ta sugaysaan kala mid aha ee sugaysa halkaa waxay ka soo baxa kheyrna waa ka rajaynaynaa haddii shar ka soo baxana de waa la arki doonaa haddii kheyr ka soo baxana waa la arki doonaa anigu waxaan isleeyahay marka runta doonayso imakaba maalay gu shirkaa wax Soomaaliland wax yeela ka soo bixi maayo laakiin wax magaca reerka halkaa ku shiraaya wax yeela oo la yidhaahdo war heedhe reerkii magaca lahaa jiray haddii la odhanayo talada lagu yaqaanay maxaa ka soo baxay waa ka soo bixi doonaa saanaan ku siinayaa imanka dahabkan siimooda lagu iibiyo Soomaadala ya dahabka haddii rewaajku soo qaado sida subxayda halkan soo sudho oo uu yidhaahdo dahab waxaad soodhanaysaa war dimalaa dahaba maahay waa maar magacii sharafta iyo qiimaha lahaa ee reer Soomaaliland dhexdeeda bil cadceeda ka ahaa ayaa maalin walba sida tusbuxii reer swaajka halkaa la leeyahay garxajis marka dadku waxay isweydiiyeen war garxajisku miyaanu kii la